السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كلنا تونا سنكون سو دواد برنامج كان هردا عن كسمين كل مدى حيسها بدن اي قاره يوروب لغا عيارايو فضلا داود هدي اتي صاحب نو عصب جنال كي سبسكرايب سار لايك شير كومنت كما مرنا وحا مركو واد كوبي لابنا كل مدى كلا دوني انجلش بريمير ليج لغا عياراي مانت وحا قيب كي داود يا شقي ما بدا كوخدو كريستال بالاس او قابيلس فولهام iyo sidoo kale Arsenal safar way kooxda Leicester labadan kulan waxay soo gali doonaan saddexda garanimo xilliga geeska Afrika waxa xiga doonta kooxda Spurs oo qaabilaysa Burnley kulan soo gali doona shanta garanimo xilliga geeska Afrika halka ciyaarta xisaab badan la wada sugaa Chelsea garoonkooda dabcan Stamford Bridge ku qaabilaan kooxda Man United kulankan wuxuu soo gali doonaa todobaad iyo barfiidnimo xilliga geeska Afrika halka kulanka ugu dambeeya kooxda Liverpool ee safar u yahay naadiga Sheffield United kulan soo gali doona 15:15 daqiiqo ama dabcan 4 saac rubi habeenimo xilliga geeska Afrika waxa markaa waad ku bilaabanaa kulanka Arsenal safar u yihiin kooxda Leicester ciyaartan xiisaha badan Premier League ka tirsan soo gali doonto saddexda galanimo xilliga geeska Afrika markii aan fiirno team news ka akhbaaraadka labadan kooxood daawadayaasha qiimaha badan kooxda Gunnerska waxay fiirin doonaan ciyaarahankooda muhiimka holding hadii uu kulankan qayb ka noqon karo kadib markii toddobaad koor la bedelay ayadoo jugmada ay ka soo gaartay waxaan ogeyn kulankii la ciyaareen kooxda Man City Gunnerska afar bedel waxaa lagu ogolaaday waxay tahay xeerka cusub oo la keenay oo ku aadan ciyaareen hadii ay dabcan jug madax ka gaarto si toos ah in loo bedelayo bedelkaasna xisaabta kuma jira marka Gunners kulankaas uu xisameeyay 4 bedel 3 bedel oo sharciyig uu qabo iyo bedelka Holding oo ahaay bedel gaar ah maadaama ciyaareenka jugta madax ka gaarto bedelkiisa xisaabta aan lagu dareen marka Holding waxa la fiirin doonaa hadii kulankan qayb uu ka noqon karo in ay kala Thomas Partey kooxdu ku soo laabtay iyo UEFA Europa League uu ciyaaray wuxuuna diyaar u yahay kulankan qayb inuu ka noqdo in Leicester waxa ka maqnaan doona xiddigooda muhiimka James Maddison oo dhibaato dhanka sintaas gaartay balse kooxdan waxa ku soo laabtay Kleji ahayn oo ciyaartan qayb ka noqon karo daawadayaasha qiimaha badan Leicester wili waxa ka maqan ciyaartoyda kimidiin Ayoze Perez Wesley Fofana Wes Morgan iyo ninka lagu magacaa James Justin iyo xitaa Dennis Pratt waxay ku maqan yihiin dhaawacyo kala duwan oo muddo dheer ay garoomada ka maqan yihiin hadii aan firna shaxda macquulka labadan kooxood ku soo gali karaan Leicester oo garoonkooda la joogo waxa goosh u qaban doona Shamakal difaacad waxa noqon doona Kaglerson Yuki Evans Pereira iyo Castagna iskaashan doona qadka waxa noqon doona Ndidi Telmanis Mendy Harvey Barnes iyo Albrighton iskaashan doona wada garbood halka fardi dhanka wararku ka ciyaar doono Gunnerska shaxda macquul ku soo gali doona waa 4-2-3 xal kooxda Arteta goosh waxa uu qaban doona Bernard Leno difaacadu waxay noqon doonaa Luis Magalhaes Trinney iyo Bellerin sida loo badinayo Thomas Partey Shaka iyo Martin Odegaard iskaashan doonaan Bukayo Saka Smith Rowe Aubameyang iskaashan doona dhanka wararka waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan daawadayaasha kuma badan Leicester waxay ku jiraan kaalin 3-aad ee kala sareenta EPL waxay leeyahay 49 dhibcood Gunnerska waxay ku jiraan kaalinta 11-aad kala sareenta EPL waxay leeyahay dan afar dhibcood shabakada caanka uu iskarar kulankan waxay ku saadaal isbarbardhac haali halna ku soo ilaan doono halka khabiirka caanka ee McLaren sabab BBC ka tirsan kulankan uu ku saadaaliye in kooxda kubadda cagta Leicester laba gool hal ay ku badin doonto Gunners xilli ciyaareedkan waxaa la siiyay shan casaan waa kooxda ugu badan English Premier League ee calaamada casaanka la siiyo daawadayaasha qiimaha badan labadan kooxood maxaa ka dhaxeeyo Leicester waxa u diiwaan gashan afar kulan ugu dambeeyay la ciyaareen Gunnerska saddex kulan ka mid ah badiyaan waliba kulankii ugu dambeeyay bishii October waxay ku soo badiyaan Emirates ciyaar hal gool ibar ku soo ilaatay sidoo kale daawadayaasha qiimaha kooxda Focus ku xiraadinaya markii ugu horeysay xilli ciyaareed 1974 in Arsenal home away ay ka badiyaan kulamada horyaalka heerka koowaad Ingiriiska daawadayaasha qiimaha badan kooxda Gunnerska saddexda kulan ee ugu dambeeyay safar ku aadeen Leicester waa laga badiyay sidoo kale tan laba casaani qaateen hal goolni ku soo dhaliyay marka dhibaato ku qaban Gunnerska markay safar ku aadeen garoonka loo yaqaan King Power Stadium kooxda Leicester waxay ku jiraan waqti fiican sababtoo waxa u diiwaan gashan afar kulan ee ugu dambeeyay horyaalka ciyaareen saddex kulan ka mid ah badiyaan sidoo kale tan waxa u diiwaan gashan 12 kulan ee ugu dambeeyay hal kulan kaliya laga badiyay kooxdan xilli ciyaareed kor dhibcay la imaadeen iyo hadda dhibcay leeyeen waa isku mid waa arin dabcan cajaayib badan daawadayaasha qiimaha badan maadaama haatan Leicester ay leeyihiin 49 cod soo kalena ay ku jiraan kaalin 3-aad xilli ciyaareed kor markuu soo ilaad English Premier League Leicester waxay la imaadeen 49 cod sidoo kale tan dabcan waxay guuleysteen 15 kulan afar kulan barbardhac galeen lix kulan waa laga badiyay marka hadda dhibcay heestaan in natiijada la kulmeen xilli ciyaareed kor waa isku mid in aan kala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Leicester xilli ciyaareedkan lix kulan laga badiyay shan kulan ka mid waxaa looga badiyay garoonkooda King Power Stadium waa kulamada EPL sidoo kale kooxda Leicester waxa uu diiwaan gashan todoba kulan ee xilli ciyaareedkan Premier League ciyaaray markay Khamiis soo ciyaaray UEFA Europa League lix kulan oo ka mid way guuleysteen macallin Rodgers kooxdiisa sidoo kale waxa uu diiwaan gashan xilli ciyaareedkan 13 kulan ee English Premier League hoggaanka qabteen ama gool ku dhaafureen 12 kulan ka mid way guuleysteen kooxda Focus xilli ciyaareedkan waxa loo dhigay 10 gool kulaad 8 gool kulaad ka mid ah shabaqii koobsadeen waa kooxda ugu badan ee loo dhigay xilli ciyaareedkan English Premier League sidoo kale tan waxa laga dhigay kooxdan hal gool kulaad oo kaliya Jimmy Vardy macmiil ayaa u tahay kooxda Arsenal sababtoo 12 kulan Premier League la ciyaaray wuxuu ka dhaliyay 11 gool Gunnerska markii aan filan 4 kulan ugu dambeeyay Premier League caan 3 kulan kamid waa laga badiyay kooxdan waxa u diiwaan gashan xil ciyaareedkan 10 kulan inaysan shabaq gaarin waxa dib lagu laabanay xil ciyaareedkan
Chelsea
William Eason u soo galay 90 daqiiqo inuu ciyaaro kulamada Premier League tan iyo markii Tuchel kooxda Chelsea loo dhiibay daawadayaasha qiimaha ugu dambeeyay xogaha Chelsea laga diiwaan gelinay waxay taabaneysaa labada macallin kale Thomas Tuchel iyo Ole Gunnar Solskjaer oo u diiwaan gashan 4 gool iska helay macallimiintan waxa dabcan u soo galay macallin kasta markuu safar yahay ama garoonkiisa uu soo joogin ayuu macallin kale ka badinaa marka talo maanta Ole Gunnar Solskjaer ma ka badin kara Thomas Tuchel maadaama Ole uu safar yahay hadii aan fiirno waxyaabaha Manchester United laga diiwaan gelinay waxa qayb ka ah kooxdan 19 kulan ugu dambeeyay Premier League ciyaaran hal kulan kaliya laga badshay waxay guuleysteen 12 kulan kamid ah 6 kulan barbardhac galan United marka facood waxa ka reer barbardhac taas ka dhigtay City inay ka tilaabsadaan in akala kooxda Manchester United 19 kulan ugu dambeeyay safar aadeen waxay haystaan score u gaaray Premier League wax gool daram aysan la kulmin 13 kulan kamid ah guuleysteen sidoo kale 6 kulan barbardhac galan Manchester United score ka haatan waxay ka bilaabeen kooxda Chelsea February 2020 markay safar 2 gool ibar kaga soo badiyeen ilaa maantada la joogo United wax gool daram aysan la kulmin in akala daawadaash qabada kooxda Manchester United haatan waxay haystaan 49 dibcood waxay 14 dibcood ka badan yihiin xilli ciyaareed kor waqtigaana kor markii la joogay kooxda Ole Gunnar Solskjaer dibcaha EPL la imaadeen in akala kooxda Manchester United waxa u diiwaan gashan wax gool daram aysan kala kulmin 7 kulan ugu dambeeyay la ciyaareen kooxaha la yaqaan top 7 ka ah waxay ka guuleysteen 2 kulan sidoo kale tan 5 kulan barbardhac ay la galeen Marco Sarford jacayl gaar ah kala dhaxay kooxda Chelsea waxa u diiwaan gashan daawadayaasha qiimaha badan in dabcan 7 gool oo ku lug yeeshay kulamadii ugu dambeeyay ciyaareen kan oo Chelsea ka hortagay dhamaan tartamada kala duwan 5 gool oo shabaqooda ku hubsaday iyo 2 gool oo caawinaad ka geystay sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer asagana 3 kulan oo dabcan oo safar ku tagay garoonka Stamford Bridge 3 kulan buu soo guuleystay macallinkaana garoonkan jacayl gaar ah kala dhaxay idinkana saadaashayna ka dhiibta big match kan yaa badin kara caawo mise labadan kooxood isla geyn doonaan oo barbardhac ku soo ilaan doona kulanka bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan kulanka caawo Liverpool ee safar u yeen Sheffield United ciyaar soo gali doon 15 daqiiqo xilliga geeska Afrika kooxda Liverpool ciwaan waxa qaadanayaan in kala magacaabo Diego Jota dhaawac ka soo kabtay laguna wada kulankan kursi kaadkan soo fariista balse akhbaarta xun waxay tahay kaptankooda Henderson ayaa dhaawac halis soo gaaray qalin lagu sameeyay dhanka gumaarka ilaa ay dabcan bisha Abriil kooxda Liverpool uma ciyaar doono dhinaca kale Fabinho iyo James Milner ayagana tababar kooxda bilaabeen sabtigi laakiin kulankan xilli hore u yahay qayb kama noqon karaan goolayaal lagu magacaabo Alisson Becker go'aan xilli dambe qaadan doona Klopp hadii ciyaartan dabcan uu ciyaari karo iyo hadii laga nasinay maadaama Abis maalmo ka hor dabcan uu geeriyooday daawadayaasha qabada kooxda Sheffield United macallinkooda Chris Wilder waxay u dagaalamayeen xil ciyaareedka in badbaadaan inkastoo waqtigu ku socdo maadaama haatan ay ku jiraan kaalinta 20-aad ee kala salaanta EPL wiilana kooxdan ciyaartoy muhiim ah ka maqan Liverpool waxay ku jiraan kaalinta 6-aad sidoo kale tan booska UEFA Champions League u dagaalamayaan 5 dibcood waxa ka sare kooxda West Ham United waxa qasab ku ah marka Liverpool inay caawo guuleystaan shaxda macquulka Liverpool ku soo gali karaan hadii aan fiirno sida u badan tahay waxa goosha qaban doona Alisson daafacyadu waxay noqon doonaan Philips iyo Kabak Arnold Robertson labada garbood ay noqon doonaan Thiago Wijnaldum iyo Jonas Askashan doonaan Salah Firmino iyo Mane dhanka weerarka ciyaar doonaan ayadoo Diego Jota 17 kulan kadib lagu wado kursi kaadka Liverpool inuu soo fariisto dhinaca kale shabakadu iska kulankan waxay ku saadaalay Liverpool oo safare inay hal gool ibar ku badin doonto halka McLaren san BBC ka tirsan asagana ku saadaaliyay in kooxda Liverpool 2 gool ibar ku badin doonaan wadada goolaha ay ku soo laaban doonaan kooxda Klopp xilli ciyaareedka hore markii la fiiriyo waqtigaana kana markii la joogay xilli ciyaareedkan haatan 33 dibcood waxay ka hooseeyaan kooxdiisii hore xilli ciyaareedka dhibcay la imaada taas oo tusaale noogu filan sida Liverpool xilli ciyaareedkan ay kaga wareertay dhinaca kale kooxda Liverpool daawadayaasha qabada 4 kulan lagu dambeeyay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Sheffield United 4 kulan ay ku guuleysteen Sheffield United ma doonayaan inay ku dhacdo laba xilli ciyaareed isku xigto in 6 dibcood Liverpool ka qaadato sidaas ay ku dhacdo waxa ugu dambeeyay xilli ciyaareedkii kala ahaa 1920 iyo 1920 dhinaca kale Sheffield United Liverpool inay ka badiyaan kulanka tirsan Premier League waxa ugu dambeeyay daawadayaasha qabada Abriil 1994 ciyaar Anfield lagu ciyaaray oo markaas 2 gool hal ay ku badiyeen kooxda Sheffield United Sheffield United waxa u diiwaan gashan daawadayaasha qiimaha badan xilli ciyaareedkan 25 kulan Premier League ciyaaran 20 kulan kamid laga badjaa kooxdi ugu horeysa taariikh ahaan horyaalka heerka waad Ingiriiska oo 25keeda kulan ugu horeeyso 20 kulan kamid laga badiyo sidoo kale daawadayaasha qabada kooxdan 20 kulan laga badiyay 14 kulan oo kamid waxa looga badshay farqi hal gool kaliya looga badshay dhinaca kale hadii aan fiirino waxyaabaha kooxda Liverpool loo diiwaan gelinay waxa qayb ka ah waxay halis ugu jiraan markii ugu horeysay 5 kulan oo isku xigta kulamada horyaalka heerka waad Ingiriiska in laga badiyo tan iyo September 1993 kooxda Liverpool sanadkan 2020 Premier League waxa laga badiyay 6 kulan waxay dabcan hal kulan ka badan yihiin sanadihii kale ah 2019-2020 kulamadii kooxdan laga badshay wadar ahaan Klopp kooxdiisa daawadayaasha qiimaha badan waxa u diiwaan gashan 7 kulan ugu dambeeyay safar aadeen Premier League shabaqooda ma aysan difaacan waxa muddadaas laga dhigay 13 gool dhinaca kale kooxda Liverpool haatan waxa laga dhigay 34 gool waxay hal gool ka badiyeen xilli ciyaareed kor guud ahaan marka horyaalka qaadayeen goolashii shabaqooda la gaarsiiyay dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda kubadda cagta Liverpool waxa u diiwaan gashan 10 kulan ugu dambeeyay Premier League ciyaaran waxa u diiwaan gashan oo kaliya hal gool inay shabaq koobsan
aadeen waa marka culays kale kooxda kale baheesto liverpool hadii ay dabcan caawa laba jeer shabaq gaaraan waxay noqon doonaan kooxdii labaad ee taariikhan u soo gasho horyaalka heer koowaad ingiriiska in 7,000 oo gool shabaq kuubsadaan waxa darajadan kaga horeysa oo kaliya kooxda everton oo ay daris yihiin dhinaca kale maxamed salah waxa u soo gashay 6 kulan ee ugu dambeys dhamaan tartamada kala duwan ciyaarahan safar uu ku soo ciyaaray daawadayaasha kama badan wuxuu ku soo dhaliyay 7 gool ugu dambeyntii waxaa la yaab eh sanadkan 2020 kuusii loo soo galay kooxda sheffield united oo premier league u hooseyso waxay heleen 9 dhibcood halka liverpool ay 7 dhibcood heleen taasi oo dabcan noogu filan tusaale kooban sida kooxda club ay u jabtay bal markaana aadna italian serie a aan filayno kulamada kala duwan ee maanta laga ciyaarayo iyo waqtiyada kala duwan ee soo geli doonaan daawadayaasha kama badan kulanka ugu horeeya atalanta waxay safar u yihiin sampdoria ciyaar soo geli doonta 2 bar doonnimo xilliga geeska afrika halka cagliari ay safar u yihiin crotone inter milan waxay soo dhaweynayaan genoa udinese waxay qaabilayaan florentina saddexdan kulan waxay soo geli doonaan 5 garanimo xilliga geeska afrika napoli waxay la ciyaarayaan benevento kulan soo geli doona 8 fiidnimo xilliga geeska afrika halka ciyaarta xiisaha badan ac milan caawa safar u yihiin kooxda roma kulankan wuxuu soo geli doonaa 14:45 habeenimo ee xilliga geeska afrika bal markaana diirada saarno kulanka xiisaha badan inter milan waajib ku tahay inay guuleystaan si ay dabcan kooxda antonio conte hogaamiyo 10 dhibcood kaga sara maraan naadiga juventus oo taaka lagu celiyo oo kaalin 3 italian saraada ku jiraan sidoo kalena inter hadii ay guuleystaan 7 dhibcood waxay ka sara mari doonaan kooxda ac milan oo caawa roma la ciyaareyso team newska akhbaaraadka inter milan markii aan filayno kulankan waxaa ka maqnaan doona ashraf hakimi oo dabcan ganaax ku maqan iyo stefan sensi oo dhaawace waxay ka dhigantay dhammaan ciyaartoyda kale antonio conte adeegooda uu heli karaa conte kaliya hal meel uu ka fikiraa waxay tahay qadka dhexe Marcelo Brozovic iyo Nicola Barella ayaa la ciyaari doona asigoo heesto Christian Eriksen, Arturo Vidal iyo Robert Gagliardino saddexdaas ciyaartoy midkood ayuu soo xulan doonaa si uu dabcan labada ciyaartoy lama taabtaanka kaga garab ciyaaro hadii aan firno shaxda inta Milan ku soo galeyso goosha waxa uu qaban doonaa Samir Handanovic, De Vrij, Skriniar, Bastoni iyo Iskaashan doonaan sida darteed waxay ka dhigantay Brozovic, Barella iyo Eriksen Iskaashan doona sida loo badinayo halka Perisic iyo Darmian labada garboon noqon doonaan Lautaro Martinez iyo Romelu Lukaku waa lama taabtaan kooxda horyaalka hogaaminaysa kontan 3 dhibcood ay leeyihiin waxay u baxayaan Genoa kaalinta 20-aad ku jiraan oo 26 dhibcood leh laakiin Genoa ugu soo orod maaha sababtoo ah daawadaashka madaxda kooxdan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican maadaama 7 kulan ugu dambeeyay Italian Serie A ciyaareen kooxda Genoa waxa gool dhara aysan la kulmin daawadaashka madaxda Genoa laga badanay waxa ugu dambeeyay 7-aadkii koowaad ee sanadkan 2020 laakiin waxay la ciyaareen Inter Milan oo 8 kulan ugu dambeeyay Italian Serie A garoonkooda ku badiyaan sidoo kale tan Inter Milan waxa u diiwaan gashan 7 kulan ugu dambeeyay dhamaan tartamada kala duwan ee Genoa la ciyaareen way ka guuleysteen sallamada inter milan shanti kulan ee ugu dambeeyay la ciyaaray kooxda genoa inter milan guuleysatay shabaqoodan way ilaashteen taariikhdu waxay noqon doontaa markii ugu horeysay inter milan 6 kulan isku xigta genoa ay garaacaan shabaqoodan ay ka ilaashteen hadii ay sidaas sameeyaan waa iskoor kale inter milan ay soo kordhin karaan balse daawadayaasha kama badan kooxda inter milan hal walaac ay wajihi karaan sababtoo ah kooxda genoa 3 kulan ugu dambeeyay safar aadeen kooxdan shabaqooda lama gaarin si kastaba ay ahaato shabakadu iskoor kulankan waxay ku saadaalisay inter milan inay 2 gool ibar ku badin doonto bal markaana diirada saarna kulanka xiisaha badan ee caawa dhaxmari doona kooxaha dabcan Roma iyo AC Milan oo aad iyo aad isugu heesan booska Champions League marxaladda hadda la taagan yahay AC Milan waxay ku jiraan kaalinta labaad ee kala sarreynta Italian Serie A waxay haatan daawadaash qabada 5 dhibcood ka sareeyaan kooxda Roma oo booska 4-aad ku jirto team newska akhbaaraadka markii aan filayno Roma dhibaato gaar ah heesta sababtoo ah ciyaartoy muhiim ah ka maqan sida dabcan Dzeko, Ibanez, Smalling iyo xiddiga kale ayaa kulankan ka maqnaan doonaan halka dabcan AC Milan aysan heli karin eegane Ismail Benasser iyo Mario Mandzukic shaxda macquulka markii aan filayno labadan kooxood ku soo gali karaan dhanka Roma goosh waxa uu qaban doonaa Lopez difaacadu waxay noqon doonaa Fasio Cristante iyo waxa iskaashan doona Mancini labada garbood waxay noqon doonaan Spinazzoli iyo Krasnodar ninka lagu magacaabo qadka ay waxa gali doonaan Villar iyo Vrietod waxa ka horeen doonaan Pellegrini Mkhitaryan iyo Borja Monreal oo booska Jack gali doona maadaama uu dhaawacan yahay dhinaca AC Milan goosh waxa uu qaban doonaa Donnarumma inkastoo dabcan lagu doodayay daawadayaasha qabada waxa la fariisin doonaa kaptanka Milan Alessi Romagnoli maadaama bandhigis uu liito haddana shabakadaha kala duwan waxay qabaan in shaxda kooxdu soo gali doono taas oo ka dhigan Romagnoli iyo Kayer Calabria Hernandez iskaashan doonaan waxa ka horeen doonaan Tonali iyo soo kale ninka lagu magacaabo Franka Yane Kisai halka Hakan Çalhanoğlu Ante Rebic Zelmekris iyo soo kale Salah Ibrahimovic iskaashan doonaan waa shax macquul ah shax rasmi ma ahan shabakadu iskoor kulankan waxay ku saadaalisay barbardhac 2-2 inuu ku soo idlaan karo daawadayaasha qiimaha badan kooxda Roma waxa u diiwaan gashan 16 kulan ugu dambeeyay Italian Serie A garoonkooda ku ciyaaran wax guul darro ma aysan la kulmin sidoo kale tan kooxda Roma waxa u diiwaan gashan 16 kulan ugu dambeeyay oo ay dabcan garoonkooda ku ciyaaran 14 kulan kamid waxaa u soo gashay calaa ciyaar 2 gool ka badan shabaq inay gaarsiyaan caawa waxa isahayaan labada kooxood ee Italian Serie A ugu bandhiga fiican koox markay garoonkeeda joogto iyo koox markay safar tahay sidaas waxaan u leenahay daawadayaasha qiimaha badan kooxda Roma xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan 30 dhibcood ayaa garoonkooda ku helen AC Milan xilli ciyaareedkan waxaa u diiwaan gashan 28 dhibcood ayaa safar ku soo qaateen saadarteed markaa waxaan isleeyahay wax ka wanaagsan
baxsimada cadaalad ahaan in labadan kooxood barbardhac ay galaan si naadi walba u ilaashato rekordkeeda dabcan safarka ah iyo rekordkooda home ee ku wanaagsantahay idinkana aragtidiina ka dhiibta ugu dambeyntii aan soo qaadano La Liga Spain kulanka sida gaarka loo sugayo caawa 11 ka habeenimo xilliga geeska Afrika wuxuu dhaxmaraya Atletico Madrid oo culays saaran oo la ciyaaraysa kooxda Villarreal waliba naadiga Simeone kulankan safar ay yihiin Atletico Madrid ilaa iminka waa hoggaamiyasha La Liga Spain waxay leeyihiin 15 dhibcood laakiin ogaada laba dhibcood waxay ka sareeyaan Barcelona saddex dhibcoodna waxay ka sareeyaan kooxda Real Madrid laakiin naadiga Simeone laba kulan ay gacanta ku heystaan labada kulan waxa uu uma tareeyay kooxdan hadii aysan soo ceshan formkooda wanaagsanahay sababtoo culayska ugu weyn heysta kooxda Simeone waxay tahay daawadayaasha qiimaha badan shan kulan ee ugu dambeeyay hal kulan kaliya kooxdan guuleysteen marka culays xoogan ayaa kooxdan saaran dhinaca kale waxay u baxayaan kooxda Villarreal oo ayadana ka wareersantay markii horyaalka la joogo maadaama kooxdan lixda kulan ee ugu dambeeyay una emir hoggaamiyo wax guuleysan gaaran inkastoo dabcan qamiistii u soo baxeen UEFA Europa League wareegiisa 16aad daawadayaasha qiimaha badan Atletico Madrid waxay kaashan doonaan lixda kulan ee ugu dambeeyay safar aadeen ciyaaraha La Liga Spain kooxdan wax guul darama aysan la kulmin laakiin ogaada waxay booqanayaan Villarreal waxaana dabcan u diiwaan gashan Atletico Madrid shan kulan ee ugu dambeeyay garoonka Villarreal booqdeen Atletico Madrid ma aysan soo guuleysan ama barbardhac ay galayaan ama waa laga badinay laakiin dhamaan tartamada kala duwan markii la fiiriyo Atletico Madrid shan kulan ee ugu dambeeyay Villarreal la ciyaareen wax guul darama aysan kala kulmin isku soo wada duub shabakadu score kulankan waxay ku saadaalisay barbardhac xaali hal inuu ku soo idlaan doono ayadoo Villarreal haatan ay ku jiraan kaalinta lixaad ee kala sareynta La Liga Spain team news ka Atletico Madrid markii aan filino Simeone waxa laga soo xigtay in dabcan dhamaan ciyaartoydiisu heli kara adeegooda marka laga reebo ciyaartoyda kale ee dabcan Jose Jimenez iyo ninka lagu magacaabo Kieran Trippier halka Yann Gresko asigana shaki la gelinay saa dartay waxay u badantay Atletico Madrid gooshina uu qaban doono Oblak difaacadu waxay noqon doonaa Hermosa Savic Philippe halka dabcan Simo Frojeski Lodi labada garbood noqon doonaan Lemar Koki Laurent askaashan doonaan Joao Felix Luis Suarez dhanka wararka ciyaar doonaan ayadoo Suarez uu doonayo in gool dhalinta uu soo qabto saaxiibkiis Messi oo haatan Liga Spain leh 19 gool Suarezna wuxuu leeyahay daawadayaasha qiimaha badan 16 gool guud ahaan barnaamijkeena hordhaca intaas aan ku soo celinayna fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan ka soo qaadanay ciyaaraha xisaab badan Yurub ku jiraan caawa hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh